asalaam ulahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacanu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tebinteena xogihii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tube qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid a weerar culus oo lagu qaaday mar kale caliyare cali guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir oo bilaabay qorshe amniga muqdisho loogu wareejinayo guud ahaanba beesha hawiye weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay magaalada beledweyne duleedkeeda iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha halkaasi ka dhashay xiisadda doorashada la xihiirta ee somaalilan ka taagan oo weli walaa xooggan laga muujinayo iyo war ka soo baxay madaxtooyada somalilan oo noqday lama filaan deegaano cusub oo laga abaabulayo dagaallo ka dhana ururka al-shabaab iyo madaxweyne mustafa cagjar oo dhaliilay dadka dagaalka qabiilka lagula jiro ururka al-shabaab weji kale u yeelaya muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso chanalkeena nagu soo biir sabskraybe dheh gambaleelka furo lyke share iyo qaybta kommentiga in fikirkaagaa aad inagu reybtanaha naga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay waad ku maadsantahay la joogitaankaaga layge dheh muuqaalka garoobyada whatsappka iyo facebooka inaad ku sii sheergarayso ayaan kaa rajaynayaa waa maalinnimo jimcaha taariikhduna ay ku beegan tahay koob iyo tobanka bisha koob iyo tobnaad sanadka labada kun iyo laba iyo labaatanka waxaanu gudagalaynaa qaybaha hore ee weerarkeena aynu ka horumarnayn weerar ayaa mar kale lagu qaaday caliyare cali guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka banaadir oo dhowaan soo bandhigay qorshe uu ku doonayo in gebi ahaanba amniga muqdisho gacanta looga saaro beelaha hawye wixii haatan ka dambeeyana qof aan wax laga weydiin doonin amniga muqdisho sida uu hadalka u dhigay iyada oo gacanta ay ku hayaan inta badan laamaha amniga dawladda federaalk soomaaliya dad ka soo jeeda beesha hawiye madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka ayaa ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida taliyaha ciidanka xoogga dalka waa jenaraal odawaa yuusuf raagi oo ku qabii l ah madaxweynaha dhammaan taliyyaasha ciidamada ee gobolka banaadir ayaa waxa ay ka soo jeedaan beesha hawiye sidoo kalena laamaha kala duwan ee sirdoonka ayaa gacanta waxaa ku haya beesha hawiye dadka qaarna waxay dood ka keeneen xilligan iyo hawiye waxa kale ee looga fadhiyo in amni ahaan loo kordhiyo la taliyaha sare ee arrimaha siyaasada ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay doodii uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka banaadir cali cabdi wardheere caliyare axmed xersi ayaa si adag uga hor yimid doodii caliyare ee ku saabsaneed in amniga muqdisho la qabiileeyo islamarkaana awoodda la siiyo beesha hawiye oo keliya dowladda qorshe ayaa u degsan sidii amniga caasimada iyo dalka oo dhan ay u sugi lahayd meel ay kaga qoran tahay in qabiil gaar ah la hubeeyona ma jirto dabcan waa jiraan dad mucaarad ah oo xilal sare soo hayey kuna fashilmay amniga caasimada dalka iyo dadka ayuu yidhi axmed xersi oo dooda caliyare kaga jawaabay qoraal dheer ayaa sidoo kale waxa uu yidhi ololaha cusub ee la doonayo in shacabka soomaaliyeed laga gado fikirka ah hubaynta qabaa'ilo gaar ah oo xorayn doona caasimadda waxay doonayaan in ay carqaladeeyaan dardergelinta la dagaalanka cadowga iyo inay iska hor keenaan shacabka soomaaliyeed iyo dowladda ayuu hadalkiisa ku sii daray waxaana sidoo kale uu tilmaamay in arintan ay tahay mid aan laga fiirsan oo dhibaato xooggan u keeni doonta guud ahaanba shacabka caasimadda caliyare cali ayaa saacado kahor boggiisa facebooka wuxuu ku daabacay in kun iyo siddeed boqol oo dhallinyaro mutadawiciin ah oo si iskooda isku abaabulay ay guri ka howlgeli doonaan gudaha caasimada gurika gurina ay geli doonaan islamarkaana baaritaano xooggan laga samayn doono magaalada muqdisho isagoo sheegay dhallinyaradaas in laga kala keenay guud ahaan beelaha hawiye isla markaana ay qabsan doonaan shaqadooda amniga muqdishona cid kale aan wax laga la weydiin doonin kooxda al-shabaab ayaa waaberigii hore ee saakay weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaaday saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka burdaar ee gobolka hiiraan magaalada beledweynena hoostaga waxaa lagu soo waramayaa in weerarka kadib halkaasi uu ka qarxay dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hub aad u culculus kaasi oo u dhexeeyey ciidamada kumaandooska gorgor oo halkaasi fariisin ku lahaa iyo weliba xubnihii al-shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka waxaa dagaalkaasi ugu yaraan uu qaatay laba saacadood iyadoo lasoo warinayo khasaare dhimasho iyo dhaawac lehba in laga dhaxlay afayeenka wasaaradda difaaca soomaaliya jenaraal cabdulaahi cali caanood oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka ay fashiliyeen weerarkaas oo xogtiisa ay si hayeen isagoo caddeeyey laba iyo toban ka mid ah ururka al-shabaab in halkaasi lagu qaarijiyey sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka dhaawacmeen saddex askari oo keliya islamarkaana ay ku raad joogeen xubnihii weerarka soo qaaday haddana ay ku daba jiraan weerarka saakay lagu soo qaaday deegaankaas burdaar ee gobolka hiiraan ayaa kusoo aadaya xili labadii toddobaad e aynu ka soo gudubnay hoos-udhec hoogan laga dareemayo guud ahaan dagaaladii ka socday gobolka hiiraan ee ka dhankaa ururka al-shabaab halka guddoomiyaha gobolka hiiraan uu ku sugan yahay magaalada caasimada ah ee muqdisho madaxweynaha dawla deegaanka soomaalida mudane mustafa cagjar ayaa waxa uu u jawaabay dadka dhaliilaya dagaalka ay shacabka isku abaabulay habqabiileedka kula jiraan al-shabaab iyagoo garab siinaya ciidanka xoogga dalka tan iyo markii uu bilowday dagaalka ayaa waxaa jiray siyaasiyiin dana ka leh oo dhaliilaya dagaalka iyaga oo sheegaya in shacabka hubaysan ay dhibaatoa imaan karto marka laga adkaado al-shabaab iyo hubkii dowladda oo lagu xoojinayo qabiilo gaara ayay dadka qaar ku doodayaan balse mustafa cagjar waxauu yidhi dadka sida kale uga hadlay kacdoonka ka socda gobolka hiiraan ee lagaga soo hor jeedo al-shabaab dadkaasi way qaldan yihiin muddo aad u dheer dadkan dadka qarxinayey haddii cid u dhaqaaqda la waayey maanta markii dadku dhaqaaqeen in waxyaabo kale la yidhaahdo waa qalqal iyo doodo kale ay keenayaan dad iyaguba wakti u haya oo meelaha fadhi ku dirar ka fadhiya kalad ayaan u arkaa ayuu yidhi madaxweyne mostafe cagjar mustafe ayaa sheegay in howl kastaa oo la gelayo ay dhibaato ka imaan karto sidaa daraaddeedna howlgalladan wixii dhibaato ah ee hadhow ka yimaada xalkeeda loo wada joogi doono wax dhibaato ahna aysan jiri doonin codka midaysan ee soomaaliyeed ee ah in al-shabaab meel la yska saarocida tashuushka ku furaysa iyo qalqalka ha ka waantoobaan ayuu hadalkiisa ku sii daray madaxweyne mustafe cagjar ayaa bogaadiyey sida shacabka gobolka hiiraan ay isugu xilqaameen in ay hal meel uga soo wada jeystaan iyagoo xukuumadda iyo ciidanka xoogga dalka garabsanaya dagaalka al-shabaab madaxweynaha waxaa kale oo uu sheegay in dowla deegaanka soomaalida ay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxda al-shabaab oo uu sheegay in dhibaatooyin badan ay soomaalida u geysteen kooxda al-shabaab waa koox soomaalida halaag iyo dhibaato badan u geysatay waxaana naga go'an inaan gudano kaalinta nooga aadan ee lagu soo afjarayo kooxda al-shabaab ayuu hadalkiisa kusii daray dowla deegaanka soomaalida laba bilood kahor dagaal xun ayay la galeen ururka al-shabaab oo isku dayey in deegaano ka tirsan ismaamulka soomaalida ay fariisimo ka samaystaan deegaano cusubna waxaa laga soo warinayaa dagaal ka dhan ah al-shabaab in laga qorsheenayo howlgallada ka dhanka ah ururka al-shabaab ayaa kasii socda qaybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha soomaaliya beelo badan ayaana diyaargarow ku jira guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed mayra makaraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in gabagabo uu marayo abaabulka dagaalka ka dhankaah ururka al-shabaab ee deegaanka bakajeex iyado oo halkaasi lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka qayb qaadan doona howlgallada madaxda sare iyo kuwa gobolkaba diyaar ayay u yihiin in lala dagaalamo al-shabaab waxaana dadka deegaanka ee hubka qaatay ku boorinaynaa in ay laba jibaaraan howlgallada ka dhankaa al-shabaab ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe dhinaca kale odayaal dhaqan iyo weliba saraakiil ka soo jeedaa mid ka mid a beelaha deggan gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan beesha shiidlo oo beelweynta jariirweyn ka mid a ayaa iyaguna waxaa dhaqdhaqaaq ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan tuulooyina hoos yimaada xawaadley iyada oo ay sheegeen inay doonayaan inay soo afjaraan kooxda al-shabaab ee deegaanadooda ku sugan waxaana odayaal dhaqan iyo saraakiil halkaasi ka hadlay ay shaaca ka qaadeen inay diyaariyeen qorshihii al-shabaab looga saari lahaa deegaanada beeshaas ay ka degto gobolka shabeellaha dhexe somalilanna <SOMALIANISCO> haddii aynu eegno walaa xoogan ayaa laga muujinayaa xiisadda ka taagan doorashada saddex iyo tobanka bishan lagu waday inay ka dhacdo somalilan oo saansaanteeda weli aysan muuqan xukuumadda somalilan oo shirkii shalay ee golaha wasiirada kaga hadashey arrimaha doorashooyinka ayaa shaacisay inay ka xukuumad ahaan dhammaystirtay doorkii kaga aadanaa arrimaha doorashooyinka waxay sheegtay xukuumadda muuse biixi inay sidoo kale dhammaystirtay dhaqaalihii doorashooyinka lagu qaban lahaa ee dhankeeda ku waajibka ahaa isla markaana ay u diyaargarowday sidii loo sugi lahaa ammaanka codbixiyayaasha sidoo kale waxaa lagu yihi qoraalkaas waxay xukuumadda ku boorinaysaa dhammaan shacabka jamhuuriyadda somalilan inay si nabad ah doorashooyinka u galaan iyadoo aysan muuqan xilliga doorashada ay dhacayso arrintan ayaad ah ayaa waxay noqotay mid lama filaana oo la rumaysan layahay inay ku timid cadaadiska wakiilada beesha caalamka iyo midda shacabka iyo inay tahay mid culayska caalamka ay isaga qaadayaan mas-uuliyiinta somalilan iyadoona xaaladda ay iminka u muuqato mid aad iyo aada usii xumaanaysa dad badan oo xisbiga waddani iyo wecid taageersan ayaa ku hanjabay in villada ay ugu geli doonaan muuse biixi saddex iyo tobanka bishan haddii doorasho ay ka dhecweyso hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada kale ee somalilan guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka muuqaalkan adyaad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkanad ka daawanaysa janalkeena sabskribedhe gambaleelka furo like share iyo qaybta kommentiga in fikirka agaadinogu reybta naga ilaabin mahadsanideen